carabtu waa cadowga soomaaliya wey, cadowga soomaaliya wey. Waxa weeye mar hadday ugaartii qaadanayaan, mar hadday bahalihi maaragtay karnofariskii libaaxii iyo shabeelkii qaadanayaan, hadday shambarihii galeebkii wixii qaadanayaan, hadday geedihii oo dhan qaadanayaan, aniga magacayga waxa la yihahdaa muxtar maxaa cali. Yani waxa weeye su-aasha ay weydiisay horta dhirta filibseedu muddo badan ay soo socotay. Waxa weeyaan marka dhirta haddii la jarana waxa weeyaan maaragtay dhibaatooyin badan aa imaanaya. Hadda qolooyin sayniska kale waxay yidhaahdaan dhirta meeshay ku badan tahay ayaa roobku daruuruhu soo dul hogtaan, kadibna daruurihii ayaa roobkii asaas ugu daahay. Waxa weeye marka dhirta jaristeedu waa caqabad Soomaaliya ka jirta. Waagii hore Siyaad Barre waxaan xusuustaa wuxuu soo saaray amar ahayd adinku ma taqaaniina geedka la yidhaah hegliga meygaaga furaca qofkii jara ciqaab weynu lahaa ahay. Waxa weeye marka dowladdii milatarigaheed oo Maxamed Siyaad Barre markay dhacday waddankii fawdu galay dhirtiina marka waxay noqotay waxyaabihii awal dowladda ku tiirsanaaye markii dowladdii dhacday, dhirtiina iyadana waa la bilqaystay, bilqaa ka timid nin walba suur rabu yaalay, cadadku rabu jaray maaragtay. Waxaa la sameeyey baraago wax la yiraahdo, baraagtii markay qofkii uu meel ka qodo 2 kilometer midaa ka qodaya, 3 kilometer mid kalaa ka qodaya, 4 kilometer midaa ka qodaya, markaasuu ka qodana waxa weeye dareenka meesha ku jiraa wuxuu yahay baraagta marka la qodayo waa dhirtii wixii isku saabsan oo isku tixan ayaa dhulkii la xaalufinayaa. Geedaha yarka hoose waxa weeye intaasoo bilyan weyn ayuu jarayaa qofkii, geedaha dhexdhexaadka sida geedka nagaarka la yiraahdo iyaduna intaasoo bilyan uu jarayaa, geedaha maaragtay dhexdhexaadka ah iyaduna intaasuu jarayaa. Waxa weeye marka intaasoo bilyan oo geed uu jarayaa wuxuu dhisayaa baraagtii, biyo yaroo xilliga jiidaalka uu xooluhu u cabbaan ama u gato ayuu ka samaynayaa. Waxa weeye marka hay-ad waagii hore waxaa jirtay wasaaradda dhirta ee daaqa, wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta ee daaqa jirtay, dhirta waa la kontrooli jiray, waxaa la samayn jiray, waxaa jiray niman ciidana ama guuloodayaashii ahaa oo degmooyinka laga diro, waxay samaynayaan marka 5 kilometer dhul isku waray calaamaynayaan, dhulkaas waa la seerayaa seer, dhulkaas wax geli kara oo xoola iyo wax bini aadan ma jiro, nimankaasaa waardiinaya. Markii roobku do-o meeshii waxay noqonaysaa cusub, geedihii soo baxay, dhirtii aad iyo aad fresh ah, markaas kadibaa dadka loo fasaxayaa. Haddana meel kale la tegayaa xoogaa dhirteedu ay yaraatay waa la seerayaa, lama soo geli askartaa dhextaagan lama soo geli karaa lagu leeyahay. Saasaa horta dhirta loo xanaanin jiray waagii hore. Waxa weeye marka baraagahaas maaragtay saa loo sameynayo waxay ka qayb qaateen in maaragtay nabaad guur uu dhaco Soomaaliya. Hadda anigu tusaale ahaan markii la yidhaahdo waxa weeye gobollada dhexo kale waxa weeye 10 sano kadib waxaan isla leeyahay shidaal unbaa laga qodi doonaa mooyaane iyo macdani, xoolo kuma noolaanayaan, xoolahana waxaa soo hari doona kuwo sidii dadkii la quudiyo oo meel lagu xareeyo oo qado iyo quraac iyo casho kaa raba ayaa soo hari doona. Wixii dhammaa waxay gobollada dhexe isku bedeleen, for example markaan soo qaato dadkiiyaa wuxuu rabaa magaalo inuu magaaladii kusoo biiro oo miyigii uu ka soo kaco, nin walba guri uu dhisanayaa, tuulo labadaas ku taala waxaa laga yaabaa maanta inay 100 guri ku taalo. Waxa weeye marka dhibaatadaas dalka ka jirta aadaa u maasantay. Waxa weeye su-aasha in la weydiiyo waa rabay dhirta marka waxaa aad uga qayb qaata, horta dabku waa ka qayb qaataa in dhirtu baaba'do, waxaa ka qayb qaata oo kaleeto xooluhu meelaha ay ku socdaan oo xooluhu ku bataan oo maaragtay bilmetel meelahan roob laga degay dad badanaa isugu yimid, intaasoo bilyan oo naafa isugu timid, dhulkii ayay maaragtay xoolihii waa ciidiyay maaragtay waxyaabaha organiska oo ku jira ayay baabi'inayaan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay maaragtay waxaan ku yiraahdaayay maaragtay jarista dhirta iyaduna qodobadaas oo dhan marka erosion wax la yiraahaa jira, markii dhulkii geedihii laga xaabiyo oo laga jaro, waxa weeye roobka markuu yimaado meeshii biyuhu ku hakan lahaayeen meeshaasoo geedihii ku hakan hoos u daadegi lahaayeen, markii waxa weeye isla markiiba ilaa geedihii waa la baabiyihii markay meesha ku daaan bacaadkii waa biyay raacayaan. Waxa weeye meesha waxay isku bedeleysaa togag iyo meelo jeexjeexan iyo biyihii carra kale iska aadayaan, laakiin dhirta markaan la jirin oo roob ku do-o meeshooday ku nagaanaysaan, biyuhu meeshooday ku nagaanayaan, halkaasa geedihii soo dhalanaya oo buraha ka dhalanaysaa.
marka waxa weeye maadooyinkaasa kamid erosionka waxa keena inuu dhirtii uu dab qabsado xoolihii inay ku bataan oo kale iyo waxyaabo lamid ah oo kaleeto ama dhirta la jaro waxaasa erosion keena soomaaliyana marka waa ku badan tahay waxa weeye marka dhuxusha iyaduna anigu waxaan ogahay oon soo saamiyay hadda ka hor gobollada dhexmeel ka mid ah oo ahaan jirtay milmita hal kilomitro square ah ayaan la geli karin waxay dhihi jireen maaqaan dhulka toonta miyaa la yidhahda wax saas ah dee af soomaaliya hadda waa iga lumaya waa dhul wada dhirah marka lama galo dhulkii markii dambe dabaa lagu qabtay geediha la jaray waa dhaxan haddana tegay waxaan arkay meeshii oo bannaan aho maaragtay nabaad guurtay ayaan arkay oo baraaga looga qoday waxa weeye marka 10 sano kabacdi dhulka soomaaliya haddaan system la helin lagu joojiyo jarista dhirta oon la mamnuucin waxa weeye waxay noqon doontaa macdan in lagu qodo iyo in sidaa lagu qodo looma wax kale meeshaas kama imaan doonaan waxaa marka hadda ka hor aniga nin kale isu soo qaadnay oo wax barto professor ahaa warshee la yeelaa waxaan idhi marka waxaa la yeelayaa waxaa dadkii loo qaybinayaa maxaan ku yihaahdaa baaraan geedahan ulahan dheerdheer oo guryaha lagu dhiso oo qotomada ayaa loo qaybinayaa ninkiiba 3 xabaa la siinaya xerada arigu kusoo oodayaa xerada arigana albaab yaraa loo yeelayaa kabacdina shiraaca baabuurta lagu shiraaco ayaa inta la jarjaro la tolo ayaa maaragtay lagu soo meegaarayaa meeshii oo maaragtay si dhirta u badbaado waxa weeye marka waxay u baahantahay shuruuc in laga soo saaro in qaanuun laga soo saaro ganaax in laga soo saaro waxay kaloo u baahan tahay dhirta in dibadda laga keeno haddeer oo cawska bilmatal caws suudaana caws la yidhaha jira waa caws aada u fiican waa la beerayaa markii la beero roobku markuu yimaado caws wuxuu noqonayaa xataa xilliga abaaraha waa la kaydiyaa xilliga barwaaqada markuu baxo ayaa waxaa la qodayaa dhul weyn baa la qodayaa halkaas waa la jarayaa waa lagu kaydinayaa seasonka abaarta lasoo bixiyaa si xoolihii loogu nafaqeeyo mashaariicdaasoo dhanaa jirta marka waxa weeye marka dhuxushaa kuusoo hartay dhuxushu hadda waxay jaristeeda aada uga socotaa waa jubbada hoose waa Kismaayo nimanka carabta ay weligood saasay ahaayeen waxay qaadaan dhuxusha waxay qaadaan libaax waxay qaadaan galeyrka waxay qaadaan gorgorka waxay qaadaan wax alla wixii duur joogaha ayay qaataan anaa marqaati furaya taa marqaati anaa taa marqaatiyeeda anaa libaaxoo yar aa la qaadaya marfiiri Kismaayo laga dhoofin jiray xilli anigu aan joogay waxa weeye marka ugaartiina waa qaateen biciidkii qaateen deeradiiy qaateen waxalla waxa ugaar ugaartii iyo shimbirihii iyo dhirtii wixii dhammaayo markaasi markii dhirtu joogto ugaartuna waa joogtaa shimbirihiina waa joogaan wax walbahay ayagaas ugaarsanayo halkaasay ku nool yihiin macnaha waa gurigii xayawaanada la dumiyo weeye saa ogtahay Kismaayo waxay ahayd xarunta maroodiga ahayd iyo loogishida waagii xilligii maxaa siyaad barre wixii dhammaa iyo libaaxay waxay u carareen Kenya ayay u carareen iyo wadamada Afrikaanka marka waxa weeye Soomaaliya haddaan balaan haddaan la helin oo qorshe la helin oo weliba dee waxay ku xiran tahay isleeyahay xagga maaragtay security-ga Soomaaliya suu yahay ayay ku xiran tahay waxa weeye haddeer dee meel maaragtay maamuladiina gobollo federaal la yidhi federaal la cidna referendum uma qaadin oo cod looma qaadin wax iska mala awaala weeye marka hadda for example markaan ka soo qaadno hadda galmudug oo kale waxaaba laga yaabaa ninka madaxweynaha inuusan fahamsanayn ba inuusan maskaxdiisa ku jirinba in dhirta la badbaadiyo oo la safgareeyo inaysan maskaxdiisa ku jirinba dhirtana haddii geedka la waayo neefka ariga waa la weynayaa neefka geela iyo neefka looda waa la weynayaa iyo roobkii waayistiisii ama waxaan ku dhahdaa ka faa'iideystay kiisii oo yaraada bal xiriir ka dhexe abaar daranba dalka ka jirta meelaha qaarkood dadkii aan waraysanay oo abaartii soo kaxisay ama ka xoro dira waxay kuleeyihiin dhirtii geedkii kore oo laharsan lahaa waa la jaray oo xul baa loo shitay geedkii yaraa ayaa soo baxayana waa midka abaarta ay dishay xoolihii marka waxay leeyihiin xitaa meelaha qaarkood waxaa xasadan lahaa oo qoraxdii cadee dhexeeda jarista dhulka dhirta iyo meelada hoob ee la waayo ama la helo bal meelahaas iyo in baaris laga sameeyey ama la hayo xabaradiyaasa aad iyo aad aan maasan tahay su-aal aad wanaagsan weeye waxa weeye xilligii hore markaad socoto adigu maxaan ku yihahdaa wax yar markaad adigu 100 tilaabo socotoba geed weyn oo quraacda aad arkaysa geedkaad cabaar ku nasanaysa
هذانا وابحيس ميت كلا كنا سنين ساسا دقان كاي كنت تغيش مركي وراء وحوي وح قيد كرا ده هاي وردن ولا دمي وامد مهم كاد كلا واش وحوي حاروه مركز هل كانوا كلين تكا حيسو أفقو يوكلو 30 كيلومتر نوجرة صدن كيلومتر هل قيدو اي هرسان ومدح اي قليان ملاح حولي واحد دليل سوقن راح ديها دليل قيدي هو الله تري قيد كوين مركز الله ترانا كي انا براق لغسمي والله تري وروبكو سور دلي حتى ماشى وحوي وانا بتقول راك دالنا يا روبكو مركا ثاني سي احنا وحي راح سير اعلان بدرتا سوجي جتا درتا ايا سوجي تو سو نوكتو مركي ضرورتو اي درتا دول هو تو ايا روبكو هورا وحوي ان مارتي ان مركا وحا كدحينيا مركي جيدي لو وايو او روبكي لو وايو وحا سو هريا بعاد كا سو هريا خولينا وا يرانا سي خول واغي هور واد وغيل وا بدنا maareeyta lood aad ay u badnayd hadda for example gobolada dhaxo kala laga helo loo wax leeyra ma jirto wax loo laga heli maayo aan geeriina waxa laga helaa waxa laga yaabaa in 300 oo halaal la inuu maanta leeyahay shan naafinu leey shan tuna ayadoo hala waa wuxuu waa female iyo male moogta waa lab iyo dhadigi ah ratigina waa dabran yahay halihina waa dabran yihiin kuwa yar yaraaya ag jooga marka 300 oo geel ula waxa keenaya dulku geel uu daaqi shuro dhan ayaa waxa laga dhaa dhirti laga dhimi geela hadda wadaarta xamar lagu hayo caanihiisu waa lacaba laakiin macna saas ma sameeynaan geel waxaan rabaa inuu socdo horta koow markii hore marka kale inuu geed daaqo geedku daaqay geed geel uu geed koraad inuu yahay rabaa geedahaas koraadka markuu daaqo oo soo cuno oo soo lugu baxsado oo soo laabto geela caanihiisu macaan noqonayaan laakiin geela meesha si xoolaha ee carabeedka lagu xareeyo ama xamar oo kale caanihiisu wax weyn ma laha waxa weeye wuxuu cunayaa bal waxa ugu weyn cunaa waa bal iyo badar iyo waxaas iyo biyo ayuu noqonayaa marka waxa weeye waxa aan maareeyay baadiyaha ku arkaysa 300 nin lahayd 10 halaad oo dabran ay u joogto waxa weeye marka aan waxa ka imaanay marka roobkiina la waayo dhirtiina la waayo xoolina geed ay harsan ay waayaan meeshaas waxa ka imaanaysa reeshana ka imaanaya nabaad guur ka imaanaya dadkiina xoolaha ku tirsan independent ku yihiin waxa weeye dadkiina maalinta noloshooda ciriiri galeysa waxa weeye marka teeda kaleeto ee caalamka waxa weeye environmentiga ama climateka laftigiisu waa isbedelo hadda magaalada Muqdisho aan joogno anuu kulaylka aan ku arko waagi siyaad bar ku marka jirin qabow iyo saxansaxo iyo hawo macaan iyo waxaan ku arki jirnay waxaad ku raaxaysato adigoo maalinta waxa arkay iska gamaaya arkaysa laakiin hadda waxa laga yaabaa sanadkii dhan in maalinta aad kulaylku dhameysto waxa weeye marka climateka caalamka waa isbedeshay oo taasada maaratay waa ilaahay kulli warshadaha iyo sheenaha iyo Mareykanka ay ku sii daayeen maaratay hawada ayaa kulli keenaysa laakiin waxa weeye Soomaaliya dhuxusha hadaan la joojin dhirta jirideedana hadaan ganaax iyo ciqaab laga soo saarin waxa weeye dunida kuma noolaanayso baraagahana waa in la joojiyaa oo forbidden laga dhigaa baraag ninkii qodo hadda kadib waa in la yiraahdo intaas oo sano xariga waa in la yiraahdo oo laga joojiyaa kuwa qaarkood baraagaha qaarkood waa in la duwaa kaso loo baana waxaad arkaysaa 1 km oo 20 baraag ay kala santa ama 10 baraag waxa weey waa in laga soo reebaa shan iyo wax la mid ah inta kale waa in la duugaa saa hadaan la yeelin xoolaha Soomaaliya waxay u doonaysaa mar dhow 10 sano kadib dhinaca Itoobiya iyo meelaha saa loo doonan doona dabcan iyo maareeyta arras loo doonan doona waxa hadda ugu daran waxa la keenay khaliijka qaata marka khaliijka siyaasada aan iyo xaqiiqda dhaqaale ahaan inta badan Soomaaliya waxaa loo waxaa in aad ka soo saarto jeer marka la yaraa xal soo saarista shidaalka oo kale meel badan bay aad ugu wareegsan siyaasiyan ma la oran karaa wax lagu talagalay dhaqaale Soomaaliya inta badan iyo waxa kale oo aad iyo aad u mahadsantah horta wax weeye waa u muuqataa carabtu dad islaam weeye meesha xadkii barakeysnaa iyo carradii ku taalo weeye carabtu waa cadawga Soomaaliya weeye cadawga Soomaaliya weeye waxa weeye mar hadday ugaarti qaadanayaan mar hadday baahalay maartay carnivoriski libaaxi iyo shabeelki ay qaadanayaan hadday shambarihi galeerki ay wixii qaadanayaan hadday geedihi oo dhan qaadanayaan oo maartay ay la tagayaan waxa weeye dagaal carabtu waxaan wala jirtaa aysan Soomaalidu fahmin ayayna wala jirtaa waa xaraan dirta in la jiro oo la dhoofiyo wadan kale loo geeyo xaraam weeye qadacna weeye maxamed siyaad bar xal ugu joogay xoolaha marka la dhoofinayo waxaa la dhoofi jiray neefka labka waa orgiga iyo saca iyo ratiga iyo wanka waxaas la dhoofin jiray ma garan neefka dhadiga lama dhoofin jiray lama ogolaan xaraam u ahaa kaas neefka dhadiga haddaad dhoofiso xaguu tagayaa waxa boodaya
neef kale oo labaha boodaya xoolaha adigu xagga marka ku faafaya waxaa kaloo jirtay sisinta marka iyo digirta iyo marka la dhoofinayo sisinta for example oo kale waa la dubi jiray waxaan dubnayn dibadda looma dhoofin jiray ma garatay laakiin hadda wixii oo ceeriin ah ayaa la qaadanaya oo sidoodiiya shiinaha ka mid a dalalka qaata sintii waa beerteen wax walba berihiiay beerteen qaraha ka mid a turgi u qaatay ayaan dhahdo qaraan meel ka cunayni markaasaana loo jeexay afka markaan gelna waa tufnay war maxaa dhacay suu yidhi waa qarahii turkiga oo dalka uu keenay mirahenina isaga qaatay buu yidhi waa hadda xaqiiqa qaraheennu qara aada u macaan weeye ma garatay waxaasoo dhan marka waxa weye waxaad arkaysaa geel iyo nooc walba vimeilki iyo meilki oo la dhoofinayo faraha ka baxay waddankii annaga waxaana bilaqaysa waa carab reer galbeed waxaana arkayna naga bilaqayseeno waxa weeye badda iyo malayga ku jira ayay bilaqayseenoo hadda shiinuhu ugu horreeyo maxaa ukumihii iyo meelihii uu ku dhali jiray malaygu oo maaragtay loogu talagalo aan la taaba jirin malayga waagi siyaad bara waxaa jiray shamaagada shabakada marka lagu soo dabayo kan yar yarka ah oo dhan wuxuu lahaa meeluu ka baxo shabakad macquulay ahayd ma garat laakiin hadda waxaa la samaynayaa qalabay meel ku dhifanayaan wax alla wixii malaayaha soo yaacaya qafladay ku qabanayaan mishinay ku wada qabanayaan gebigooda waa siidayaan mid yar laga tegi maayo ukuntii ayadoo noolnool ay shiinuhu qaateen waa dalalka shayaha yurubta ay qaateen waa aragtay hadda xeebahan hadda cabaar sii socoto doomaha soomaalida hadda xamar ka baxo kore for example waa lasoo biyo kulay kusoo furaan isla markii waa soo laabanayaan hobyo kale waa la geli waaya haddeer hobyo waatana waa dhowdah waxa weeye waa jiraaf aa la yidhaha waxay reebayaan ma lahan waxa weeye baddii waa la bilaqaysay berigii waa la bilaqaysay maxaan kore waxaa annagana bilaqaysana markii waxaa noogu badan waa carabta siyaasadaa marka soomaalida waxaa rabaa inay fahmaan in dhirta maaratay maaragtay ay nolosheenna annaga warshada malin anagu resources maaragtay oo sida reer galbeedka dad hore u mara maahin dad waxaana iska fadhiya oon waxba qabsan oo maaragtay warshadihii xumaaya ku yaallo siyaad barana haddee dagaalkii ay ku baxeen kuwaas waaba tageen waxaan rabaa marka annaga waxaan ku noolnaa saddex shay weye life stock ayaa laisku yidhaahdaa markii lasoo gaabiyo waa beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka waa intaas wax kale annaga kuma noolin intaasaa dakhliga naga soo geli jiray intiina waxa weeye marka haddee waa aragto digaageeni oo yaalla ayaa digaag baraasiil laga keenayaa oo caga waaweynoo soo nool haddaa aragto aada cunugka aada leedahay kan waa maaragtay xalaalba suu yahay ilaahay baa ogba ayaa laga keenayaa baraasiil ukunteeniyo taalla ukunkala la keenayaa waddanka waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo maaragtay disaster masiiba soomaaliya ku dhacday runtii masiibaa ku dhacday malaayiin qofaa noolaa waa dhinteen qaaraa dhaawac u dhintay qaaraa gaajo u dhintay qaaraa cudur u dhintay waxa weeye soomaaliya masiibaa ku dhacday masiibada ilaa hadday socotaa nagama harin laakiin waxaan soo jeedinayaa maanta soo jeedinayaa dhirta in la badbaadiyo dhirta in la badbaadiyo oo dhirta sharci laga soo saaro oo maaragtay la ciqaabo oo loo diro da aqoon-yahanaa oo research lagu soo sameeyo kabacdi lasoo fariisto maaragtay maamulada dalka ka jira loo tago lagu qasbo lagu dhiirageliyo ciidamo gaara loo tababaro miyiga inay wareegaan oo baabuurta ay qaataan laaluushna aysan qaadan karin wixii warqadda loo dhiibo oo maaragtay maamulkaasiyo ka soo baxday iyo guddigaasiyo wixii lasoo jaangooyo inay sameeyaan in kormeer loo diro odayaal lagu daro baraagaha isku dhowoo 20-ka barkadood oo nuskoolomitrka ku taalla in yar laga soo reebo inta kale la burburiyo la yidhaha waa mannuuc forbidden weeye ama kulligood inta la burburiyo ceel matoora loogu qado ceel matoora looga qodaya kulligoodna waa la burburinayaa ceelka kaca laga cabo waxa weeye marka soomaaliya waxa weeye meeshay meel xunay gashay 40 sano ee dagaal ku jirtaa haddana xaaladeedu ma fiicna waxaan kaloo soo jeedinayaa ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba dal iyo dibadba dadku waxa way suu qabayaanoo haddii la islaayo qabiil iyo balaayo iyo waxaan jirin ninba nin buu nacayaa waxaana keenaya shaqa la-aanta iyo meherad la-aanta iyo maamul xumada iyo waagii siyaad baran waxaan arki jirnay laba ninoo guulwadayaalaho laba uloo booca wadata oo 20 nin meel ku haysa 20 nin ee meel ku hayaan fiiri waa 20 nin hadda ogow nin walba se hadduu u tuuray guulwado muxuu ka qaban karaa waxba macnaha sistemkii dawliga ahaa aaba guulwadaha ku dhex jira 20-kiio taagana loo imaanaya sucale fuula gaari waa fuulayaan sistemkii dawladaha ka lumay madaxooda ka baaba-ay waxa weeye marka soomaaliya meelay joogtaan waxaan ka codsanayaa war waxaan in layska daayo dalkan sheeyaa u haraya haddaan saa laga dayin sheeyaa u haraya
شيء عرفتها كمدة رجال بيتها كمدة بدو وحالف وح كتر ملء سنتة الغدارية حتى ردت كلام بوس وح سكر الله يدين سنة شيء الغدارية إن مارت إن حباس وما الوسو دادي تذا كلا كعج درن تمام الجوال دادو إن بلن مراكيف تا أي مارت بدي إذا كتر عرفته وعشان أصهرين غف كنترولة وعشان شماعت أي وطن أي سكور قبين بلن العايقة غاتا شتى أقول إيش على عقته بنجي كفر سنتها ما فيرين أيش معناها مركب كان وح قاضنا يو يوح بربرون يو قارح حتى لقيا وين الشلال قضية وبدي كتران ومدى الصوماليات ما إلي تشوكتبه وحان عدر كله وان كعب صنية أوليب واردال كان أدين كاسكاله صوماليا اسكاله عد ما أنت نوها يستمله واردال كان هلا بتباديو المهنة هلا بتباديو نرشنا هلا هلا سيف كريو شرف كصوماليين هلا بتباديو دال كان هالواقع لرت هلا تشوتشيو مراكيب تشرف كان هلا تشوتشيو مارتي أن مدة دمانة يسحبين يمارين قاعد شذا يا قحة يدلّي يوروب أيال ودلي يا مريكان أيال وقرا يا ولاس الصوماليات معناها دلك هادو صن دولة الله هين أو سفارة الله هين سل دونا اللي جاي ليه إلا واحد إحراع مال في ريفرنس ملي أنا وكيني واحد في زيتن اللي حدا واحد في كيني نك السفير كهاي مركان أد ومارتي أن سولا هذا ملي حقا وايقا شو السنة ويا دولة ده المركز جرتي دولة دي يبقى الصومال واحد دولة هم أنت لا يبقى يوروب هذا أنت يومله waxa lagu qalnayaa laami ayaa lagu qalnayaa Soomaaliya marka waxaan u soo jeedinayaa duligaan in laga baxo naciibkan in laga baxo wixii dhimalaha dhinte wixii la kala qaadaa la kala qaad wixii maareeyay burbur laha burbure inta soo hartay in la isaga yimaado dhirta la badbaadiyo badal la badbaadiyo xuduudda dalka la soo xiro maxaanka xuduudda cirka la soo xiro xuduudda badal la soo xiro maraakiiba jiri jirtay bada ku wareegi jirtay waxa jiray halkan raadiyo Muqdisho geed dheer ayaa ku yaala bahal maxaanka oo nal dheer وأبين كساره أو مسوع اللي يجري مركب كمان شو صور راعي يجري كاس وجري يجري مركب كله ما الله وطلع قاله إنه صور راعه افتين كاس وحصل أنا يجري يجري إن دتك لسيف قرية أنت كارت اللي بتبادي يعني سو مالك عصنية وسوي شيء دنيا مارته وحن قبيل كان مال وما جاري عيداني وحاني مرن كاني قبل الله اللي قل جيني وإن ما كان قام كحتي كل جيني وحلو جاري هذا الملا وحن ولبه هذا وحمة dalyarta aad uga kamid tahay ninkaas kamid oo gabadhu kamid tahay oo mustaqbalkoodu wali maarat la soo haysto oo maalinka salaalaynayo oo la xirayo oo raaxada nolosha dawladnimada aan aragba kuwaas aan waxaan codsanayaa mustaqbal in loo sameeyo oo maarat nolol loo sameeyo oo ay arkaan badalkood inay leeyeen ayaan Soomaaliya u soo jeedinayaa wax hor ah la iska cafiyo hal iska daayo meel ugu gaari waa Soomaaliya markay dirirta kulligeed qab hoosoosa loo soo dir loo soo dir labadii waanaad hadda islaami warta inuu soo dagaal fiican aan ku sheegayaa waxa weeye marka Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa in waxaan wax laga bedelo badeena waa badaas marka Soomaaliya ay leedahay dugsiga saddex markaan dhiganay dhagax tuurkaana ka baxaan oo aan waxay waxaan u maleeynaa waxay ahayd 3,303 km ayay ahayd xilligaas Namibia ayaa waxa haystay Koonfur Afrika Koonfur Afrika marka naga dheereed wax yar Namibia markay Koonfur Afrika ka go'day waxaan nahay kontanka iyo dhowrka dawladood oo madow afrikaanka carabta isugu jira dalka ugu xablaar waa anaga xaq ku faa'iido waa kan dadkii baa muuday meesha la fadhiyaan xanuun ay la fadhiyaan isbitaal ma leh meel ay waxay cunaan ma leh meel ay maaratay nabadgelin ma haysaan maxaan ku raadaa niyada ka jabtay waa wareereen dadka dhan waxa weeye wixii 40 sano gaaray ama 30 sano gaadhi kar iyo sokor iyo balaayo qabaan waxa keenay waxa soo dhaw waxa weeye waxa keenay iskuulada laanta keenays iskuulada markuu jiro waxba yaada cunin si fiican u saaxanaysaa adoo gaajoon marka waxa weeye aad iyo aad u maasantiin waa in soo dhaweynaya su'aalahaas inaan soo diinaan maanta aad ay maartu u ficnayd walow aanan maartu buugtaydii soo akhrin aan soo diyaar garoobin laakiin insha Allah ta'ala aad aan kaga mahad celiyeen kaga mahad celiya ku celiya ku celiya dhirta iyo dhirta in la badbaadiyo badda in la badbaadiyo badda iyo biriga kuwal celiya cirkan adinkii hadda maaratay aan qolooyin naga waaweyn ee faraha ugu jirtaa intaas aan ka codsanayaa wabillahi tawfiq salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyga Soomaaliland.
haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 afargees ama xidig 2 2 afargees tayo waa telesom.